inaad noqoto qof cilmiga iyo aqoonta u bartay dabaqa oo ay ka muuqato inaad noqoto qof akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan u dhisan. Waa dufcada ugu horeysay ee ka qalin bedelatay jaamacadda Al Cimra, kuwaas oo bartay lix kulliyood, waxaana munaasabad loogu dabaaldegayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Tirada ardayda qalinjabinaysa ayaa ahayd 204, waxaana muddo 4 sanood ay soo wadeen si ay halkan usoo gaaraan. Sida uu sheegay ku-xigeenka maamulka jaamacadda Al Cimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Jaamacaddu waxaa hadda u bilaabanayaa sanadkeedii 4-aad ayaa u bilaabanayaa, taasoo muujinaysa 4 sano kadib inay maanta soo saartay arday gaaraysa 204 arday, kuwaasoo ka socda 6 kulliyadood oo kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa ku dhiirigeliyay ardayda iyo jaamacadda inay la yimaadaan hal abuur si ay dalkooda ugu soo kordhiyaan. Marka ugu horreysa aad ay ii taabanaysaa inaan arko arday Soomaaliyeed oo qalin jabinaysa da'daas annagoo ay ka waaweyneen oo maleynaa. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka ay ka cabanayeen beddelashada jaamacadaha, balse wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in aan la ogolayn in ardayda xorriyadooda laga qaado, taasna ay go'aan ka gaartay wasaaradda waxbarashada dalka. Jaamacadaha waxay ku sheegayaan dhowr shay oo soo noqnoqday oo ah jaamacad inay ardayga ay xorriyadda ka qaadato, ardayga iyo jaamacadda nidaam dowladeed iyo sharci ayay ku wada joogaan, ardayga xuquuq buu leeyahay, jaamacadda xuquuq bay leedahay. Sidaa awgeed jaamacado badan oo aan halkan hadda aan fariinta ugu diray waxa weeye, arday ay scholarship siiyeen inayna xornimada laga qaadin karin. Si loo dhirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha dalka, ayay wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ku qaadatay 2 ka mid ah ardaydii qalin bedelatay, hase yeeshee waxa maamulka jaamacadda uu sheegay inay ka shaqeynayaan soo saarista arday hal abuur leh. Jaamacadda ardayda ka soo baxay sanadkan iyo sanadka horeba kalsooni buuxda oo runtii waxaan ku qabnaa ku saabsan waxbarashaday soo qabteen. Haddii ay runtii waxaan xaqiijinayaa, badankooda waxaan xaqiijinayaa, haddii ay maanta imtixaan la fadhiistaan ardayda dibadda inay ka sarreeyaan ama ay la kulanaysa kuwasoo Cabdulqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka Muqdisho.